waxaa la hor keenay laba xildhibaan laba commissioner oo ka soo jeeda labada gobol ee darafyada. Waxaa hoggaaminaya golaha wakiilada xisbiyada mucaaradka. Commissionerkii Lascaanood iyo ka soo jeeday Baran iyo commissionerkii ka soo jeeday Boorame iyo Selil. Golaha wakiiladu oo ay aqlabiyadu tahay xisbiyada mucaaradku waxay soo reebeen labadii darafyada. Ma ay dhicin intay Soomaaliland jirtay golo wakiil ah oo sidaa u fekera inta aan ka soo shaqeeyay 17 sannadood ee aan soo taagnaa. Weli ma ay dhicin xildhibaano intay sidaa wax u kala saaraan oo majoritiga leh intay sidaa wax u kala saaraan intii dhexana sii daayay intii darafyadana xadhigga qoorta ugu laalay. Miyaad maqasheen weli? Ma idin maqlin. Waxaynu runtii muuqata in xisbiyadii aan la wada lahayn ee maxaa la wada leeyahay? Waxaa la wada leeyahay dowladda iyo xukuumadda maanta jirta. Waxaa kale oo ka daran waxaa la duqeeyey oo laga qaylalsiiyey gurigii Axmed Siilaayo. Wax magaca la xidhiidha Axmed Siilaayo oo ahaa guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa ee SNM, madaxweynihii, ninkan qarankan wax badan ka soo badbaadiyey, gurigiisiba loogu dhacay, halka qof ee magiciisi sitayna dib baa loo soo celiyey. Xisbiyada mucaaradku waa kuwa waxaa samaynaya. Waxaan kaga tegayaa, waxaa layna ka rabaa aqoon iyo xirfad dowladnimo oo qofku garto sida lagu wada joogayo, sida wax loo wada yeelanayo, in ummaddu ay isku mid tahay, in dadkani la soo geliyey inay wada noolaadaan iyo inay wada joogaan iyo inay isu yimaadaan iyo inay isaqbalaan. Maskax bila aadan baa la soo geliyey oo lagaga fekerayo tallaabo kasta iyo minid kasta iyo akshan kastaoo la qaaday. Waxaa qarannimadeenna ka muuqata in aynu mararka qaarkood golo ka fuulayno oo aan dad bislaani maamulaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Reer Boorame waxaa laga rabaa inaad kor u hadashaan. Idinku hoosa wada hadlinine kor u hadla. Annagana bariga iyagu waa taagaynaa hadalkee. Xaqa aad leedihiin iyo xuquuqda aad leedihiin inaad ka hadashaan cid idinku dhibsanaysa ma jirto. Qaranka in la wada yeeshaa waa muhiim. Dadka ururada in la furo hortaagani macnaheedu waxay rabaan in 3 nin oo isku reeri soo fadhiistaan miiska oo ay 3 nin qaylqayli dhexdooda oo aan muuqaal Soomaalilani ka muuqan. Annaguna waxaanu leenahay ha laga wada muuqdo qaranka, ururada ha la furo, wax wada hadal waxa la wada yeesho, ummaddu haysu timaado waxa la qaybsado. Saasaa xukuumadda madaxweynuhu hoggaaminaya ay maanta wadaa. Halkan waa lagaga dhawaaqay, Soo 2 lagaga dhawaaqay, kulligood waa soo dhaweynayna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa, iyo wax wada yeelasho aad baan idiin salaamayaa. Laba kelmadood baan halkan ka xusi lahaa oo aan isleeyahay waa essential. Labada kelmadood waxa weeye golaha wakiiladu